muddo 17 sano ah kadib gabar u dhalatay dalka India ayaa ku guuleysatay quruxda adduunka. Munaasabad ka dhacday dalka Jiinaha ayaa waxaa lagu caleemsaaray gabadha u dhalatay dalka India in ay tahay gabadha ugu quruxda badan caalamka. Munishi Chillar oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa waxaa loo caleemsaaray in ay tahay gabadha ugu quruxda badan adduunka. Kadib munaasabad ka dhacday dalkaasi Shiinaha, Munishi Chillar farxad uma dhinna waa riyadeedii oo u rumowday muddo 17 sano kadib India guul ayay gaartay. Priyankana sanadkii 2000 ayay ku guuleysatay gabadha dunida ugu quruxda badan, markaana waa Munisha Chillar oo 20 sano jir ah, waxaana loo caleemsaaray in ay noqotay gabadha ugu quruxda badan dunida. Waa gabar ardayad ah oo cilmiga caafimaadka barata, waxayna u tartantay quruxda adduunka sanadkan la qabtay. Nasiib wanaag way ku guuleysatay, waxaana ay ku garaacday tartankaasi gabdho u kala dhashay wadamada Mexico iyo UK. Hase ahaatee, guushan ay gaartay gabadhan ardayada ah ee u dhalatay wadanka Hindiya ee lagu magacaabo Manushi Chillar ayaa waxa ay ahayd mid marka ay soo dhaweeyeen dhammaan shacabka wadankaasi Hindiya, maadaama 17 sano kadib gabar u dhalatay dalka Hindiya ee lagu magacaabo Manushi Chillar ay ku guuleysatay gabadha ugu quruxda badan dunida, maadaama quruxdeeda adduunka oo dhan loo magacaabay. Dhawaadiyaal, intaas ayaynu ku soo gabagabayneynaa barnaamijkeena.